عليكم ورحمه الله وبركاته. سحبت لك سؤال هذا سنه كذا سويت سان سبايسز ما انتو هايدين سو دياري كلامودو سو جيدين ضد بلن واي سو عصري سيد فاميركي واسحاتا مركا كلامودو انا هذا اوردر واي دلالو ودا اوردر واي مركا وحان روي انكستو اوردر اي تهاي انكستو اوردر اي تهاي فيديو ان اقدوه مركا دا بركا قسينا هل كوب او سكرا هايستا iyo hal qaando oo cusba ah marka biyahani 3 litir waay laakin burkaaga ku xiran tahay because ani kiil iyo barbur aan isticmaalaya marka waxa ku daray saliid ku daray sokorti iyo cusba markii dhalaasho markaas burkaaga ku darsanay marka hada waa lawa markii burka laga sidnay burka markii la weesidnay adag in ay noqoto alrawa jilay had in aan markii ka noqoto way ka halaabay hadduu kariska markii karinaysid si fiican markuu khalalaayo hadda waa la weesidnay si fiican ulaway inkastoo burka ay adag tahay mana labi kara si fiican laakiin isku day in aad leedid si fiican marka markii labno ad waxa dhigeyna shan daqiiqo amada dhigeyna sida wax yar ay isku dhex galgalaan ama aanay sida wax yar ay yaalna ka soo saamtay una qoto marka hada shan daqiiqo ilaa 10 daqiiqo wax soo uraygatay wax yar waa laba markaas waa ku saadan waxa dhiga saddex meel ka dhiga sida shaqada ay nagu weynaanin afar meel ka dhiga khaladaad dhacday afar meel ka dhiga sida shaqada ay nagu badanin yani shaqada sida ay nagu fududaato kuus kuus burka ay adag tahay markii meel goon goon markii lagu dhigo shaqada ay nagu fududaanay marka hadda markii jirjirtay waa kukuusay dhinaca dhigay aday waa saasa kukuusay marka kukuustaankoo soo dhamaystay marka meeshaanaa burku shubanaa waa fidinaa burkan aa fidinaa waa ulasacinaysin saa u jarjara iyo kalaamuudo saa u samaynaa markii oo fidisid burka waa jarjaray aday shan meel camalaa ka dhigay ama afar meel markaa dana geesaa dhigaa halkan xabaa fidinaa dana waxaa rabaa khafiif in ay noqoto inkastoo mindi aan isticmaaloonin waxaa isticmaalaa qoriga oo kalaamuudada lagu jarjaraya isticmaalaa laakiin mindi hadda isticmaalaysid mindi ku jarjaranaysid ma fidinaysid خفيف كساسة على روا سا فيديو كان يتصاي مركا هذا سي دحمي لك لغا بكوز ها استعمالا برك او ها استعمالا خوريغ برك او كجر جرايا خوريغا محا استعمالا وشخف ضدهاي بكوز حاجرو كلامو دود وحالي اوغا اني انتي او من دلو جر جرو مركاز قعانت الوصا سمي وقعانت الوروغا مركاز والا لغا لكن هذا hadda shaqo fudeyd qorigaana soo baxay adaatid waa kanaan inta screenshot ka qaado qorigaani markii oo isticmaalaysid bur iska maray sidii ay kugu dhagin markii fidinaysidna laazima pressure saar xoog inta saartid waay waakaas markii jarjartid saana u kala fidfidinay saana u kala jarjaray waakana kalaamuudadeena diyaar waa asoo gacan loo sameynin oo mindi lagu jarjarin hadda waakana saxankaa saaranaa waa qalajinaa hal habeenayna yaalnaani qalajista ama saacadooyinna way yaali kartaa laakiin waxaa ka taxadaray burka markaad qasaysid intii adeeg ay noqoto
hadii burka adeeg ay kuu tahay kalaamuudada dhaqsay sii qalalay. Waa kanaato kalabaadaani tusay saan u sameynayo, saan oo qoriga ugu jarjarayo. Qoriga markii ku jarjartid waa kala gegey, waa kala fiifiixay. Waa kana markii oo jarjartid wax yar burku lablab, markaas saxanka oo ku qalajinaysataa saari. Saan nagu sheegayna waqti badan ay rabtaa in ay yaalnaato oo ay ku qalasho, yaani hal habeen camal way ku filan tahay. Waa kana saxmankaana ku diyaarsanaa hal habeen ayna yaalnaane. Kariskan waa nitusaa kaas kalaamuudada saa loo kariyo, saa loo qasabaay. Marka inta waxaa ku haystaa 1 kilo oo hilib ah. Hilibkayga diyaar ay ahayd, way ii jarjarneyd, waa dhaqay, frinjeerkaa geliyey, laakiin baraf waay hilibka. Laakiin ma sugi kara ani, horeyaa dabka iska saaraa, kharfa iyo staarna waa ku riday. Marka hilibku xeer markii soo badbado, wasakhaa koraya, wasakhaas ka dadaji. Markii wasakhaas ka dadajisid, biyaa ku sii shuway oo biyo fiicanaa ku sii shuway ee ku bislaato. Waxaanu bisleynay 1 saacad iyo ka badan ilaa hilibkaaga ay ka bislaanayso. Hadda waxaa dalacanaa kalaamuudada. Aan dalacaa saliid 1 koob iyo 3 xabo basal weyweyn oo yaryariisa un jarjaray. Marka waa guduudinaa, basasha guduudinaa adi 2 daqiiqo camal. Basasha markii guduudato 2 qaando oo xawaaji ku shubaa iyo cusbo. Cusbada kalaamuudada waa kusoo qasnay, khayaaskaaga ku shubanay, iyo 3 qaando oo yaanyo shiishiida ku daray. Markaa la hashay isku guduudinaa wax yar adi 2 daqiiqo camal. Marka inta waxaa ku daray hal tuun iyo 3 xabo yaanyo iyo kabsar caleen. Tuunka waxaa waa 1 xabo tuun weyn. Marka halaha shay isku shiida waa ku daray. Markii oo yaanyada ku dartid oo wax yar biyaha ay ka dhamaato waxaa ku daray markaas hilibka ku daray. Marka yaanyada iyo dardarka iyo waxaas iyo hilibka isku guduudinay wax yar, markaas waxaa ku daraa biyaha oo maraqa oo hilibka. Intii ku darayna waa miiray, because lafalafa iyo wasakh-wasakha ku jarjaraa maraqa. Marka hadda inkastoo biyaha ay karkarsan tahay, waqti badan ma yaalnaana, adi 2 daqiiqo camadaa suga ilaa biyaha ay karkarayso. Hadda biyaha markii karkarto waxaa ku shubay kalaamuudada. Kalaamuudada markii ku shubaysid, gacantaada isticmaali, hal mar ma ku gadinaysid, gacantaada isticmaali meel kastaa gegeynay, meel kastaa ku firfir dhihay, yaa meel kastaa gegeynay. Kalaamuudadan markii ku shubtid, isla markii ma la gadgadiyo. Isla markii hadii gadgadisid way kaa turturay, wayna kaa jajabay. Marka waxaa ku darsanaa 1 koob ama 1 koob oo waxaa ku darsad ani khumbo, ama waana ku zaa'idsan kartaa. 5 daqiiqo camalaa dabka saaran yahay, oo 5 daqiiqo oo waxa waaye dabka ay ku dhexdhexaad ay ku tahay, dabka zaa'id u geynin, because kan bur waaye, dabka dhaqsay qaadane. Markii gadgadinaysidna zaa'id u gadgadinay. Lama mar lee gadgadiyay, markaas dabool hadane. Haddana waa daboola ilaa biyaha ay ka dhamaanayso, yaani biyaha kor ay imaanayso. Markaad biyaha kor markay imaanaysan waxaa waaye waqtiga oo dabada sufuriyada hooseysa ay ka dhigay kalaamuudada. Marka hadda dabka u yareynaa ana. Inkastoo dab aan isticmaalo, burjiko iyo dhuxul aan isticmaalo, kor iyo hoosaa dabka saara. Marka adi gaas kukarkaaga dabkiisaa yareynay. Marka ilaa ay ka bislaanaysa dabkaa ku dhaafaa. Marka kalaamuudada
kalaamudada intii oo ay kasii bislaanayso waxaa sii diyaarsaday basbaasyada oo cuntada ay ku cuntaysmayso iyo ansalaata iyo waxaasaa sii diyaariyey. marka basbaaskan afar basbaas waa basbaas cimbo iyo khumbo iyo basbaas cagaar iyo basbaas liin. marka qadadeena dhammaystiran waa kana. waxaana kaloo isku dayaa intii basbaasyadan aan isoo geliyo afarta basbaas in aan isoo geliyo aan isku dayaa. idinkana kalaamudada waa kana waan isoo geliyey. idinkana barooweya saynii noqoto commentiga igu soo qora saynii noqoto. qadadan dhammaystiran waa kana ujeedeen waad ka faa'iidaysteen oo umaleyna. marka aad iyo aad ay macaan tahay barooweya idinkana familkiina cidiina qof kasta u kariya. haddana mar kalena is arkaynaa. channelkayga subscribe ka daad isaanay subscribe ka hayga iloobin gambaleelkana taawsig iyo mar kastoo videogeyga ay kugu soo dhacdo. comment haddaad wadatid ama cod haddaad wadatid hoos waad igu soo qori kartaa. asxaabtaadan sheer u dheh. mar kalena is arkaynaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.